hay-adda dembibaadhista Maraykanka f b i da ayaa codsatay in laga caawiyo inay ogaato dhaqdhaqaaqa iyo goobihii uu booday askarigii sacuudiga u dhashay ee dhowaanta ogashada ku geystay xarunta ciidamada Maraykanku ku leeyihiin Florida. Maxamed Saacid Al-Shamraani ayaa ahaa ardayga u dhashay sacuudiga ayaa ka tirsanaa ciidamada cirka sacuudiga, waxa uuna baranayay cilmiga duulimaadnimada amaba se bilot. Al-Shamraani ayaa saddex qof toogasho ku diray, halka siddeed qof oo kalena uu ku dhaawacay ka hor inta uusan toogashada isaga lagu dirin. Booliska dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay in Al-Shamraani inta uusan weerarkani qaadin uu markii hore daawaday muuqaalad dil wadareed muujinaya, waxaana sidoo kale la sheegayaa inuu bartiisa Twitter-ka ku soo dhigay qoraal uu ku dhaliilay colaadda uu Maraykanku ka wada wadamada kale ee caalamka. Maxamed Saciid Al-Shamraani ayaa bilowgii toddobaadkani ardayda kale ayaa u daaray muuqaalo muujinaya toogashooyin aan kala sooc lahayn oo ka dhacay Maraykanka, sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Maraykanka. Cabdirashiid Maxamuud, Maxamed Star TV.